madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici oo weeliyaha xubnaha wasiirrada iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa kormeeray mashruuca biyo ballaarinta ee gobolka Nimrooda Jeex intii uu ku jiray kormeerkaasi madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnihii kale weelinayay waxay goob goob u istaageen goobaha kala duwan ee laga wado howlahan biyo ballaarinta intii howlahaasi socdeenna waxaa laga jeediyay hadallo kala duwan ugu horreyntiina maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa ka warbixiyey mashruucan iyo halku marayo isagoo ka hadlayna wuxuu tilmaamay بیاد فربدم ما سیستم فرو نمایی چند بار دادی حیرین تودی و حیچوگان گیت دیپ لارکن لارکن این کسب بنده دو ها ایپ که حدیس شلوت لاریه نه دوم هم نقل نه حدیس و گانک کیست هی و برایم دو بیو بی اس بی اف هایت گانک که حساب شما رو دیگر هر تایلا یه دیگه این که در سلام یه گیت دیپ لی وصفی عام فی عنو رش غیر مشروع صاره و حدیس فرم دمان عرش لگو خدای در سلام میارش ای فکر دیگه و حس کنه دو و عیر این فرق نخواهد بود تیم نوری علویان of kuto, ano, hesis kula kalain, entah elkas kepada ini, dulu tu lah, kalau tu biar kesa, ya biar pun tu marayon. dina kale xubnihii wasiirada ah ee la socda ayaa iyaguna goobtaas ka hadlay waxaana sheegeen baruti ilaahay ku tilmaamay biyaha inay yihiin nolosha asaaska nolosha jacalna maay kulli shay xayi wa allah subhanahu wa ta'ala marka runtii xukuumadu waxay runtii gunta diis ka dhisay muddo badan ay ku jirtay sidii ay u horgelin lahayd mashruucan qiimaha badan ee runtii indhihiina ku arkaysaan haday tahay maxamed raadaa ee dadweynaha la arkaya iyo haday tahay dadweynaha iyo madaxda qaranka ee maanta meesha maraysa runtii مشروع آدم بلارن خش بدنا كوب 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 بحاي أروتي إنها عفلات غبا أخيرا ودول بعد شو صدع شو جدو هذا إن أم ذحوين كحجين كو صافري أو صاع كي لبا مشروع قالية مدعوم هكيا الدولة ده هو سما يسوي أسفل بلانك أي صام ري وددي سينا لبلابي أنتي يعني تخيل الروح ابن هذا كا ما قال كرتو مشروع انت لك انها قيسين لقى سنين لانه واحد ورقنا ضد بدنه قوت بدن كم وشيني دولة هو سهر قيسين لانه حبوا انا اوجي الى هنا صبرنا واحد راح الى هنا ما اوجينها عذاب لكن مركي عينو تغني بلانكي وصو سهر اسفل كاي ودوين كلو سميني واحد ما لانه يعني ولبا عندوفتي سيد بقول لك ووحو اوغادي وحكبت كحكومة دن إمك تشرتا عي قبطي هدي تاي حق الدولة ده هوسي إيه هدي تاي حق الدولة ده اللي حبا هذا مشروع عيتي وضع مريو كون كي هاي على ديانك وين هيا عمي هذي يادر معطايا وهرمر إن شاء الله هرقا لك السوطة رجيرنا ومشروع عادو بلارن وحويا واهي ملدي يو هدف كيلا لهاي نتدك عاصمته ay helaan oo biyo helaan waxaan ma kaan kala ku sheegana deegaankan aniga Axmed Cali Dabla ugu soo badnay waa halkii aan ka soo baxay wana dad aad u wanaagsan waxay u dhabar adeegeen iyagoo biyihiinta iyaga dhaafayaan ay kiisa tagayaan oo biyihi toosa kiisa u tagayaan oo ma yihiin oo inta halka ka qaataan jiga kaamo ay kiisa tagaan biyo ka duntaan biyo shiinaha ka tagaan geed deeblay ka tagaan intaas oo dhan ay ka tagaan biyahaas ugu dhaafaan insha Allah ta'ala marayaan waxa oran lahaa ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka warbixiyay faa'iidada ku jirta mashruucani oo noqon doona mid magaalada Hargeysa iyo goobaha hareeraheedaba wada gaarsiiya biyo isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi mashruucan culus yahay waanu soo dhowr adeegnay muddo dheer buu soconayaa waxa marka la eegayo tayadiisa ee la rabo shay tayo leh noqdo degdeg ma yeesho waxaa la dedejiyay يا خير ما أيام يعني ولكن سبحان الله كينا يا إن استان تركي يوك تلاقل كي بده صوت صري كبرن كل شيء كمان ترى نجيا شنو تقول هذا الوقت صعب تمايا بركة أدي أدب تقول ده بس أنتي مدرسة ما له حلها هاي أمريكا كيسان حلها هاي أكو بشار استان استان كأو سلم كنت تضيع تبانك نال كستو بيب كي هرت هوري يلا ي إن بي قاعد دوران ما تأكل قصة استان بيها يعني بشار مدرسة ما له بس كان في دجاج يقولون دجاج كانوا تيار على هاي هذه دود ما سنتين عصو عصرية ونقفر بري هاي تعب تعب دول دول الله حلو بشي ما الله حلو ما يخلوك وين كوبستان ويران كنتر بكتير كنتر بكتير أما
أنا أحمد عثمان تلفزيون كعالمي جاي ستار مقالة هرقيسة.